kulanti wacan wanaagsan daawadayaal iyo lahaantiinba meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo todobaadle ah todobaadkiin aad ka daawataan somali news t v barnaamijka waxaa maanta martay inooga ah doctor maxamed muusef mascari oo ah maamulaha isbitaalka daradowa herbal hospital ee ku yaallo dhammaan gobollada dalka ee xaruntiisu weyn ay ku taalla magaalada muqdisho doctorka maanta waxaan la falanqayn doonaa islamarkaana aan ugu faa'iidaysan doonaa cudurka loo yaqaano brostatada ama qanjirka kaadihaysta waxyaabaha keeno iyo siyaabaha kala duwan ee dadka ugu dhaco doctor kusoo dhawaa ugu horeyn barnaamijka caafimaadka ee somali news t v jazaaka allahu khayr rajisa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin wasala allahu wasalam calaa sayidina maxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam waa bahda iyo maxaan ku dhahdaaye daadihiyaasha barnaamijku insha allah waa idin mahad celinaya biidhnillah sodhawintaas waa mahadsanta doctor su-aasha ugu horeysa aan ku weydinayo waa maxay horta brostatada inoo sharaa prostate ama prostate gland afka qalaada lagu yidhaahdaa ama af soomaaliga waa qanjar qanjarkaasina waxa weeyaan wuxuu dhacaa kaadahaysta iyo maxaan ku yidhaahdaaye wuxuu dhacaa maxaan ku yidhahdaaye hareeraheedaas prostateka waxa weeyaan noolaha dhan markii laga reebo maxaan ku yidhahdaa qeybta dhidiga labku dhan waxaweye waxaad moodaa in ay ka midaysan yihiin balse waa shay ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay qanjarkaasi maxaan ku yidhahdaaye wax weynna u hayo waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa wuxuu nafaqeeyaa sidiisaba maxaan ku yidhahdaa noolaha ama shahwada waxaa la yidhahdaa noolaha ku jira ayuu nafaqeeyaa oo nafaqo siiya brostatka brostatka saa daraaddeed marka waxa weeyaan qaab ahaan samaysan ayuu leeyahay amase uu u samaysan yahay sida maxaan ku yidhahdaaye xabad joos oo kale ayuu u samaysan yahay xabadaas jooska ah waxaa la yidhaahdaa qaab ahaanteedaas waxay dhacdaa macnaa cabirkeeda 3-3.5 centimeter ayay dhacdaa marka qaabkaasi markuu u dhigan yahay waxa weeyaan waa caafimaad qabaa marka caafimaadkaasina ilaa muddo maxaan ku yidhahdaa brostateka waxaa dhacda mararka qaar in uu bararo oo uu ku yimaado cudur cudurkaasina uu la bararo dartiisa marka bararkaasi wuxuu gaaraa ilaa 4 centimeter oo kale u gaaraa ilaa 9 centimeter u gaaraa marka waxaa la yidhahdaa p p h a la yidhahdaa prostato hybrolysin manaa waxa weeye waa biniin biniin prostato hybrolysin a la yidhahdaa hybrolys marka waxa weeyaan qaabka noocaas markuu noqdo oo intifaaqas uu ku dhaca bararkaasi uu yeesho kadib waxa weeyaan qofkii waxyaala oo uusan dareemi jirin ayuu dareemayaa sida mathalan asigoo dhinaca kaadahaysta iyo hareeraheedaas ay noqoto mid oo qofkii oo ay gubto oo kaadi ay gubto xanuun uu ka dareemo meeshaasi weliba xagga jamaaca oo kale jinsiga inuu ka dareemo xiliyadaasi oo kale maxaan ku yidhahdaa wax la yidhahdo xanuun uu ka dareemo saa daraaddeed waxa weeyaan kaadi gubisuu keeni karaa habeenkii xilliga dambe mathalan inuusan hurdadiisa taam oon israacin uu ku waasho amase kunoqnoqoshadeeda ay badatan leeyahay dhinacdeeda musqushi oo kaadidii maxaan ku yidhahdaa haddii goor uusan hayn karin meel marka waxa weyaan xawdkii amase darkii ay kaadida hayn jirtay ayaa waxaa iska buuxinaya hilibkii xiraya hilibkaasi marka uu xero qofkii kaadidii in yar hadday soo gasho ma adkaysan karo ilaa waxa weeyaan inuu la cararo oo suuliga la aado waayo marka taas ayaa waxa weyaan waxaa la yidhahdaa brostatada qaab ahaan noocaasa la yidhahdaa insha allah doctore brostatada waa inoo sharaxday maxaa keena inay qofka ay ku dhacdo ama siyaabaha ay ugu dhici kartana maxay tahay ba ilaahay fadligiisa ilaa waqtiga tan oo maxaan ku yidhahdaa la yidhahdo caafimaadka waa horumaray waxa weeyaan lama hayo wax la yidhaahdo oo waxaasaa sababa in la yidhaahdo laakiin waxaa la arkaa keliya oo ay isla qireen oo bahda caafimaadka in qofka hadduu gaaro maxaan ku yidhahdaa 40 iyo wixii kasii sareeya waxa weeyaan cudurkaasina uu soo kulaalo oo maxaan ku yidhahdaayo 40 jir iyo wixii ka dambeeya uu ku dhici karo sida oo mathalan laakiin wixii ka yar waxa weeyaan lama hayo laakiin waxaa la heli karaa wax la yidhahdo brostatadii in la helo in oo maxaan ku yidhahdaa infection ahaan
in lagu helo marka waa infection ahaan amse kaadi in macna baashaas waxa keenay kartaa hata kaada marka qaar dhig inuu soo raacay keenay kartaa marka waxa weeyaan prostatada qaab ahaanteeda waxa way wixii keenay oo macna cudurkaas keenay oo ila waaga lama hayo laakiin qaab ahaan iyo waxa laga sheekeyn kara waxa way sida ay macna qofku yani waxa uu waxa ku leedahay uu dhibto ee waata dhigtore waxa ay u tiri hadda afar tan jir iyo wixii ka badan ay ku dhacdaa ee wixii ka soo hoosay ku dhacdo maxaa ma baritaan lagu sameeyay sababta ay ku dhacdo afar tan jirka iyo wixii ka hoosay sababta ay ku dhicweysay wixii ka hoosay waxaan aragnay waxa liyada inflammation prostate wax liyada ayaa jirta in caabuq oo kale ay keento laakiin tan da'da marka waxaad mootaa mooda sida Soomaaliga macna boosetada ay qorantay ahaan ba yiraahdaan midkale qofka waxa way hadii 4 jir uu gaaro waxa way wuxuu soo marmaray badan marka aanana waxa way Allahu aalam ay taagantahay wixii keenay Allahu aalam ay taagantahay insha Allah laakiin waxa la heli kara kaliya ee sidaasina way noqotaa ilaa 4 jir waa isku waafaqsan yahay wixii ka sii sareeyo adoo wax arkaysa qofkii konton jiro oo 4 4 8 uu jiro aan prostata qabina heli kartaa ma aha waxa way 4 badaa gaadid prostata qabtaa ma aha ujeedka ha laakiin waa cudur saas oo fahmayna ee waa tahay prostatada saameyn inta ay la'eg ay ku yeelan kartaa qofka bini'aadamka qaba ee haddii loo fiiriyo xagga caafimaadkiisa ee dhalmada iyo waxyaabaha la xiriira maxaa saameyn ay ku yeelan kartaa waa taaneri waxa weeyaan cuudka amise qoriga ama xibinta meesha ay ku fadhida ayaa liida jooska aan leeyahay xabad joos leeg tahay waxa weeyaan xibintaasi oo macnaha taranka waa meesha ku fadhida warsaas u galo prostatka waxa weeyaan macnaha waxaad gara kartaa haddana nafaqeyn bay u lahayd macnaha maxaan ku leedahay ilaa xaniyaha waxaad garanaysa labada gees xaniyaha waxaa ku jira waaskooyin oo Ilaahay subxanahu wa ta'ala ugu talagalay noolaha inuu ku noolado labada xaniyo marka arkaysa waxa weeye labada gees waaskooyin biyo dhareerka waxa keenaya kamid ee noolaha marka waxa weeye meeshaas way ku nafaqeysa baatriga prostatada laakiin prostatada dib loo bixiyo waxay noqonaysaa kaniini iyo dawooyin daba joog bay noqonaysaa macnaha ma noqonayso macnaha sidii Allah uu abuuray qofkii yaani laga sugi maayo saadaraad marka waxa muhiim ah marka waxa weeyeen xibintaasi infection ku dhacay ama waxa weeyo caabuq ku dhacay ayaa keena waa marka warka saasay noqonaysa prostatada wax liiraado ee waa tahay ee dhigtore ee hadii qofku ku dhaco Ilaahay uu garasiyo inuu ku dhaco badanaa Soomaalida ama dad kale waxay sameeyeen in qalliin ay galaan oo qalliinkaas wax ka joojin kara ma jiraan وصلى الله الحمد والمنه الله سبحانه وتعالى كم حسن بعد الدار الدواء هيربال هوسبيتال وحيالها او الهي نوغو غوليه يا كميتahay wax kasta caalamka maanta la joogo waxa weeyaan itasi itaafsi waxyaala liyada lagu dhaqma marka waxa weeyaan ilaahay subxanahu wa ta'ala wuxuu nagu guuleeyay kamid ah in prostatadaas oo aan la qalin oo qanjirkaas oo la bixin oo dib loo habeyn karo maxaan ku raadaa sidaas ku soo noqon karo oo la weyn doono magacaas prostata la weyn doono oo muddo gaaban waliba ah Ilaahay subxanahu wa ta'ala taas waa nagu guuleeyay marka waa dhirta xageeda markii la fiiriyo waxa weey ajaayib fara badan ayaa ku jirta oo maxaan ku raadaa sirti ninkii Ilaahay subxanahu wa ta'ala uu fasaxay ayaa garan kara mooye dhirta waxa ku jira ajaayib yaab leh ayaa ku jirta marka adoo qaatay daawo dhareed gaaban ayaa waxa arkaysa in marnaba oo maxana bahashi ay zuushay oo ay baabacday arkaysa oo meesha laga waayay marka waxa weeye waa Ilaahay fadhiistaas in insha Allah ee waxa ka daawaday alwini waxa daawanaysan barnaamijka caafimaadka oo martiin ugu yahay Dr. Maxamed Mustafa Mazcari oo ah maamulaha guud ee isbitaalka Darada waa Herbal Hospital oo maanta barnaamijkeena martiin oo waxaan ugu faa'iideysan doonaa cudurrada loo yaqaan kaadi haysta ama kaadista ku dhaca ee prostatada ee Dr. Ena ee cudurkaani hadii ay daawo aad u hesheen dad badan oo qaba oo idin imaad oo daawadaas qaata ku fiicnaan ma jiraan waa ilaahay ma hadiisa wax badan ilaan macnaha waxa weyn sheega markii la soo bandhigayo ma aha shay tijaabo oo markaas leeyahay allee lehe arma maxaan ku raadaye la ogaada ma aha waa mar sheegii lagu guuleystay boqolkiiba 90 markii la yiraahdo lagu guuleystay in fara badan Ilaahay subxanahu wa ta'ala ayaa maanta waxa way kulli marqaati kici kartaa oo maxaan ku leedahay aragtay arintaas oo ku guuleysatay oo qofba qof buu soo tilmaamay Soomaaliya ilaa waxa weeyaan waa xigtay xigaal badan sidaa waxa way dad oo waa aad iyo aad isu xigo waay marka saadaraadeeda qofba qof buu gaarsiinayaa markuu gaarsiiyana waxaad garanaysaa meeshii inuu isku guuldareysano ee ku guuleystay marka waxa weeyaan waxyaalaha la soo bandhigay sideedaba waxay u badan yihiin maxaan ku leedahay wax lagu guuleysto u badan insha Allah
waa dhitor daawada hata aanu sheegto magac ma leedahay goob kale ma laga hira oo markaas dadku ku daawanaan malaayiin ruux ay ku daawanayso see u heli karaan dhibanayaal badan oo la dhiban cudurkan ay jira prostatadaasi prostate gland waxaan aheen kulli hadda Soomaalida waxa weey daawada qanjirka ayaan anaga kulli magacaan u bixinay maadaama ilaan af Soomaaliga in lagu tarjumo ay noqotay wax kale uma hayne daawada qanjirka inaan niri dhinaca kalena prostate gland uu taalo waxa weyn daarada uu ahaan markii la yiraahdana waxay sameysay warshad bay ku sameysay oo dawooyinka soo saarta oo noocyo fara badan dawooyinka oo qaar hadda maxaan ku raadaya galay social media galay iyo qaar aan gelinba inta way jiraan marka waxa weyn intaba waxaad moodaa in aad iyo aad maxaan ku raadaya dawooyinka faraha badan le nooc kasta ay leedahay laga heli karo farmashi ay leedahay daarada gudaha ay leedahay oo haddana la heli karo kiimiya oo macnaa muk intii la doonaba oo la heli karo oo daawadan haddana waliba ay leedahay taariikh oo macnaa waqtiga soo baxday iyo waqtiga dhacaysaba ay leedahay insha Allah marka waxa weeyaan waxa laga heli karaa daarada xarumaheeda oo kala duwan oo meelo badan ay ku wada leedahay sida Kismaayo ku leedahay Baydhabo ku leedahay waxay wax ku leedahay maxaa ku leedahay Muqdisho ku leedahay meelo qaar insha Allah ina hasdan waa laga helayaa baydillaah ay waata doktore cudurkani waayihii dambe wuxuu ku soo badanayaa dhamaan geyiga Soomaalida ee doktore maxaa sababaas leedahay waagii hore ma jiri jireen cudurkan inuu sii faafo ama uu inta qabto boqolkiiba waa iska koobnayd maxaa keena hadda inuu faafo oo xitaa qaar ka mid a dhalinyaradii ay la dhiboodaan oo isbitaalada la jiifaan fallaahi alxamdu waa su-aal mudan waxaa keenay waa ka daar dawo ahaan weli ma aanan maxaan ku leedahay isku dayin oo baar noocaas ma aanan sameyn laakiinse waxa weeye kulli waxaan u badinaa wax la yiraahdo baaritaamada oo hadda yimid oo maxaan ku leedahay sida kombiyuutarada oo kale oo ultrasoonada aad iyo aad waxaad moodaa inay saacideen oo maxaan ku leedahay qofkii wax soo saarida laga soo saari lahaa sababtoo ah prostatada waxa ku dhici kara qanjirkaasi maxaa ku leedahay kansara ku dhici kara oo gaari kara wuxuu gaari karaa xeerarka masalan ugu dambeysa oo mataqaana oo jariin waa lagu leeyahay ayaa ilaahay nagu guuriyay tan anaga oo ka hadlaynaya marka taasina marka waxaad heli kartaa in oo baaritaamada la helay oo soo saartay cudurkii magaciisa iyo waxyaalaha ay soo saartay Soomaali laakiin awalkeeda hore waxaan naqaanay wax liyaadaa waa taqaana sida hadda soo qaado oo fiita fiita wax liyaadaa amse liyaadaa Soomaalida ee macnaha qanjir kaas oo barar oo macnaha oo noqdo qaamo qashir oo kadibna oo midalan oo meeshii uu yaani qofka dilacdo oo gubid lagu sameeyo fiita fiita umba iska dhigay Soomaalida marka waxa weyn ma ayna lehen laakiin maanta maxaa soo baxay magac liyaadaa Gondolaar yaa liyaadaa erey macnaha hadba waxa weey tarjumaad iyo waxa ku xiran tahay maxaa ku jiraa baaritaanka cilmigi oo xilligaas uu jirino haddana la gaaray marka waxa dhici karta prostatada marka xilligan in la gaaray macnaha soo bandhigideeda markii shay lagu soo bandhigo ayaa waxaad heli kartaa cudurkaasi daawadis heli kartaa marka waxa weey laakiin cudurka duu yahay cudur qarsoon uusan qofkii midalan uusan yaani u banaan oolin waxa weeyaan waan waxay noqonaysaa waan ul mugdi kurid ul mugdi kurid maashay ku dhacday meel kale lama kala garanayo insha Allah markaas ayaa u baahantahay waaye doktore wax wacyigelin ah ka dhaqaatiir ahaan ma ka sameyseen oo barnaamijkaas ma ka wacyigeliseen inta qabta ee la xanuunsan ee markaas dhibanaha la ah kulli waxa weeyaan maanta ka hor ma aanan soo bandhigin taasoo sababna u ah waxa weeyaan sheyga marka hore in laga gungaaro oo maxaa yacni lagu daweyn karaa la helo waa markii la helo baaridii la helo maxaad ku daweynay maxaana ku daweynaysaa taas ayaa muhiim ah maxaad ka daweynay qofkan maxaana ku daweynaysaa waxaad ka daweynay magacaas prostatada maxaad ku daweynay dhir ayaad ku daweynaysaa marka sheegii tafaacukaasi in la helo wax tafahum ba iimaanaya macnaha in wixii la fahamsan yahay laakiin waxaan la garanayna in oo macnaha la bandhigo waxa weeyaan waxay noqonaysaa nuqsaan bay noqonaysaa marka saadaraadeed marka waxa weeyaan maanta ka hor uma aanan helin in bulshada maxaan ku leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu sii bishaareyno arrimahaas in yani lagu gungaaray maanta kor ma aan u helin waaye doktore wax oo markaasi qofka markuu ku dhaco ama uu bilaabo ku yahay cudurkan uu ku garan karaa ama oo alleele waa cudurkan aan ku hayo ama waa kugu dhacay ba is dhigi kara ma jiraan haa aad iyo aad waxa weeyaan waxa ka mid ah sidaan sheegnay dhabar xanuunka ka mid ah qofka dhabar xanuunkaasna waxa weey galaha lahaan kara dhabar xanuun baabasiira lahaan kara dhabar xanuun waa badan yahay laakiinse waa calaamad ka mid ah
prostata kamid ah waay laakiin waxa weeyaan kaadidii inuusan hakin karin oo qofku isleeyahay ma sokoraan qabtaa ila qofka sokorta qabo sokorowga iyo asigii waxa noqonayaan laba oo seeme bay noqonayaan lama kala bixin karo ila aaladaha lagu kala bixiyo oo midalan baarid lagu kala bixiyo mooyee si kala lagu kala bixin karo marka waxa way kaadi noqnoqot ay noqoto sidii maxan ku raadahay habeenki oo kala soo toosideed ay badato in kaadi maalintii dhowr mar oo midalan ay noqoto waxa weyn dharki markay soo gashab kaadida inuu san halan karin suuliga lagu jira markii la yiraahdo inuu xafaayad qofki qaato mooyee wax kala baasin macnaha oo ana kaafin taas way gaadhaa marka waxa weey waxa sidoo kale ay noqotaa kaadi inay ku xirto turuq ay noqoto oo midalan dhibic ba kasoo dhicayso oo lala doonto catheter iyo wax la mid ah lala doonto oo laga soo saaro waxa weeyaan inahaasi wax kamid ah ee midalan in kaadida marka qaar ay soo raacdo dhiig ay soo raacdo waxa weey waxa kamid noqon kara in xaqi jinsiga oo hoos ugu dhaca ayaa dhici karta waxa dhici karta midalan ee maxan ku raadaa dhinaca xareeraha oo macnaha kaadi heysta xanuun uu ka dareemo qofkii inahaas culayskaasi faraha badan leh markii uu arko qofka waxa weeyaan wuxuu dhihi karaa alle ilaahe armay ku haysa bashar prostata may ku haysa waata doctor goormuu soo isbaxay cudurkaani oo bulshooyinka ay dareenteen cudurkaani soo baxay muddo hore ayuu soo baxay cudurkaasi oo dareenkiisu waa jiray laakiinse ma ayna jirin waaye aaladahan oo hadda cusub oo sanooyinkan dambe maxaa ku raadaa wixii 80-meeyadii iyo ka dambeeyay inagu soo biiray iyo 70-meeyadii wixii ka dambeeyaan leeyahay inagu soo biiray oo la yiraahdo aaladan ultrasoundka markii timid ayaa badanaba in la ogaadiyo waayo waxay kuu sheegay aaladaasi maxaa yeelay bahalkaasi qanjirka bararkiisa kow inta cabirkiisa u jiro cabirkiisaas ay kuu sheegaysaa cabirka markii aad heshidna waxa weeye waa garan kartaa in wixii wax jiraan ay yihiin taa daraaddeeda waxaa dhici karta in macnaha prostatadii ay sii gaamurtay oo aad iyo aad usii ballaaratay oo ay weynatay oo ay noqotay kansar noqon karto marka taasi oo kale marka waxa weeyaan waxa kuu sheegi kara waa maxay waxa kuu sheegi kara kombiyuutarka iyo aaladaas maxaan ku raadaa wax lagu baaro sheybaarada oo la kuu sheegi kara insha allah waa tahay doctor waxa tahay dhaktar markaas in muddo aad ka shaqaynayay gudaha dalka iyo qaar ka mid ah dibadda waxaad maamulo ka tahay dardarwa herbal hospital wax isbitaalkaasi uu sameynayo adeeg oo ah adeegyada hadda loo baahan yahay oo kale inkastoo barnaamijyadeena soo socda xalaqa ama mawduuc aan ugu dhigan doono waxyaabaha bulshada ay u baahan yihiin hal maalin laba maalin oo si free ah ama shacabka wax ugu qabataa ma jiraan fallaahi alxamdu way jirtay oo haddana waa jirtaa hadda waxa weeyaan free macnaha maalmaha oo baarid loo sameeyo dadka loona sameeyo adeega maxaan ku raadaa la yiraahdo qisma sadaqaadka amase dawo siinta loo sameeyo waxa weeyaan waa maalmaha khamiista oo kale waxa weeye waxaa jirtay maalmo oo jimcana waa lagu dar jiray toddobaadkii laba maalin ahaan jirtay khamiista jimcaha balse hadda waxay ku kooban tahay khamiista duruf awgeeda waayo maalmahaasi oo maxaan ku dhahay jimcaha waxaa laga shaqayn jiray maxaan ku dhahay ceelasha iyo nawaaxiga la foole ayaa laga shaqayn jiray laakiinse duruf awgeed ayaa marka loo hakiyay waxaase laakiin laga shaqeeyaa xarunteeda ku taalo KBB amse kaasaba ballaare waa hodan degmada hodan oo agagaarka masjidka sheekh cali suufi iyo inta u dhexeysa maxaan ku dhahdaa tarbuunka inta u dhexeysa ayaa marka taasaa laga shaqeeya maalmaha khamiistan waa maalmo oo maxaan ku dhahdaa daawadaasi free ahoo lagu ogaado balse prostatada iyo wixii la halmaalo amase over cases amase oo dumarka xaggooda oo uqxanta xaggeeda ha noqoto ama ha noqoto beerkii barare ha noqoto ayaamahaasi waxa weeyaan waa dawada wixii markaas usoo baxa oo qofka lagala hadla mooye ama baarida waa free insha allah baarida waa free biidnillah waa tahay daawadayaalyu waxaan isoo gaaraynti gabagabadii barnaamijka doctor ugu dambeyntii dadku ku daawanaya maxaad farriin ugu tagi lahayd bismillah waxaan leeyahay haddii ilaahay qadaro cudurada sida hadda oo loo carabaabay ama loo sheegayba waxa weeyaan qofka astaamo waa isaga garan karaa markuu gartana waxaa muhiim ah in uu la xiriiro dhaktar uu la xiriiro meesha uu ku dhow yahay uu dhaktar kula xiriiro oo yiraahdaba arrintaasi weydii waxaan leeyahay degmooyinka iyo meelaha fogfog matalan tuulooyinka waxay leeyihiin caasimad goboleeday leeyihiin caasimad goboleedadaasi waa laga helaa maxaan ku lahdaa lagama waayo sheebaarada iyo kombiyuutaras casriga lagama waayo marka insha allah qofka waxaweye waxaa mudan caafimaadkiisa in aad iyo aad u dhowro oo maxaan ku raadaayo ayaa mudan marka insha allah waxa weeyaan inuu dadaalo qofka
markii la qabtoba in oo maxaan ku raad koow meelahaas intusan aadin ka hor waxa weyn ruux qodadka dad muslimiin ah waay marka hore quraan inuu saaro taas macnaheedu ay noqonayso meesha toosan ilaahay ku toosiyo insha Allah taas ku gabagabeynaya wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad gudaha handawda inta saay ku soo gabagabeynayna barnaamijka caafimaadka oo todobaadka martiin ugu ah doktor maxamed mustafa mas'ari oo ah maamulaha guud ee isbitaalka Daru Dawa Herbal Hospital oo maanta inoo falanqeynaya cudurka ku dhaca kaadheysta ee loo yaqaan prostatada tore oo ku maasanta barnaamijka sidi wacan inoo wala qayb qaadatay waqtiga qaaliga ah ee inoo tan iyo intan dib ugu kulmi doonaa aniga iyo doktorka waxaan idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo amaana Allah Thank you.